gudoomiyaha gudigaasha xamarinta ee xisbiga mucaaradka wadani Cali Cantar oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa markii ugu horeysay xukuumadda Soomaaliland ku dhaliilay inay iyadu dirtay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo cidin Jeneral Faisal Cali Waraabe oo ka qayb galay shir ka dhacay dalkaasi Belgium oo laga hadlay arrimaha Soomaaliya iyo xubno dhawaan ka soo noqday magaalada Garoowe oo uu tagay arrimo la xiriira nabadaynta dagaalkii dhexmaray Soomaaliland iyo Puntland Cali Cantar oo arrimahaasi ka hadlay ayaa si aad ugu dul istaagay wax weey Faisal wuxuu maraya meel aad iyo aad khatar u ah oo dalkii ay isku yaacli karaan oo lumi kartaa kalsoonidii dowladnimo taana waxa ugu wacan madaxweyne Muuse Biixi ayaa dirtay oo u dirtay halka shalayna wadaa duu dirtay durato wuxuu dirtay maxaa hayday niman reer abuu u diray Garoowe oo waa ogeydeen maalin walba cid aan title dowladeed haysan oo aan xukuumadda meel ay title ka haystaan aanay jirin ayuu cid u diraya markay ku soo xumaatana wuxuu oranayaa anigu maan dirin oo wuu dafiraya dafiraadii madaxweynuhuna waa meesheedii marka waxaan oran lahaa war madax meel ka sarreeya la salaaxa ma jirtee xildhibaanada Soomaaliland oo durraatii ka horreysay si adag u qaylinayay kana hadlayay dhacdooyinka maanta ku xeeran xukuumadda Soomaaliland oo aad iyo aad iyo aad taqaheedii iyo halkii taagneeday maqaamkeedu ahaa uu hoos ugu dhacay intii uu haystay Siilaayo iyo intii iminka uu haystay madaxweyne Muuse waqtigaa kulmiye waa waqtiga la baabiyay dalka dalka la cunay waxba aan la reebin sharafna loo reebin lacagna loo reebin waxay ahayd inay sharaftiisu u reebaan Soomaaliland iyagoo lacag doonaya ayay dalkii wareejiyeen waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliland warbal maanta xiniyeyaashoo kalsoonida ha loo yeero madaxweynaha madaxweynaha hortiisa hortiina waxa ka yidhaahdo waxaanan idin oran lahaa weliba aad iyo aad iyo aad u lula arrinkaas dad aan dowladda u shaqaynina inay waxan wadaan maaha oo ay xukuumaddii la wareegaan wasiirka arrimaha dibadda jooga ma tagayo wasiir kasta jooga iyadoo wasiir waliba uu joogo ayaanu haddana tagaynin meelaha shirarka ee looga yeero teeda kale maxay inagayna dhex fadhiisay Soomaali weyn Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.